السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولنا سلام يا ملك استعد شوكتان وحن جعل استمان تفرين يروكوبان إنان إذن لو ذاقو قوف كستونا قمي ده مانتو وحوه استا تلفون عاسريا ونوعيك لدبن له هدوها لنا قوف وين هدوها لنا قوف ير إيو ملك استعد شوكتيد بأيو قوف كستو تكون وشحي لكن ما حسوي دي مضان تلفون نظن أنه هاي سنة إنت بضان وحنو كاستعمال لمرك لقي جماد إنين ودد كل حرين ودد كإهل ذينا وحنو استعمالنا وحياوه بضان اللو يقن السوشيال ميديا السوشيال ميديا هو أحياء بكرة دوان ويكمل دين فيسبوك سناب شات كا تويتر كا يوتيك توك أي أحياء بكرة فرق بدن لكن حسوس بمضان إن ليس ويديو قف كستان مضان إن ليس ويديو سوشيال ميديا ما يهي وح وناكسن مس وحون طبعا وانا وذوقنا قف كستان وكبر خبا إن ويهي وح وناكسن وقفك بين آدم ممكن وكفى إيدي كل أحياء بدن وناكسن لكن سلطها وح بربر يال أحياء بدن أو حمانة أو أحياء لا وقفك كلا كل مكريو qofka weyn waxa laga yaabaa isagu in uu la kac u sameeyo waxyaabaha uu sameeyo laakiin ilmaha kale marka la yiraahdo waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo ay sameeyaan inaysan ogeyn marka waxa aan jecelay maanta inaan idin la wadaago buug qiimo badan oo la yiraahdo magaca buugaas magaca si leeyahay buugan waxa qortay gabar lagu magacaabo Maria Duufbo waa gabar booliis ahaan jirtay in badan ka soo shaqeysay hay'adaha booliiska iyo dambi baarista buugan wuxuu ka hadlayo aad u qadaa dhigaya sida uu wanaagsan caruurtu isticmaali karaan social media iyo sharciyada ku saabsan iyo waxyaalada ay kala kulmi karaan marka waxa muhiim ah markastaba inta aan caruurteena siinin mobile-ka inaynu barno mobile-ka waxa uu yahay waxyaabaha muhiimka ah ay tahay in caruurtu ay ka feejignaadaan iyo sharciyada quseeya way wadamadan aanu joognay Europe marka la fiiriyo sharciyo iyo waxa jira nidaam iyo xeerar kala duwan marka qof kasta oo maanta isticmaalaya social media nooc doona ha noqdo waxa muhiim ah inuu raaco xeerarkaasi kala duwan ee yaala iyo sharciyada inuu hoggaansamo way mararka qaar waxa laga yaabaa hadii sharciyada aad jibisid inaad ku mutaysatid ciqaab xabsi ama inaad noqoto dambiile marka waalidiinta Sweden ku nool gaar ahaan waxaan kula talinayaa inay caruurtooda la wadaagaan buugan qiimaha badan oo cilmi fara badan ay ka faa'iideysan karaan ay wada fariistaan waalidka kaliya ma aha caruurta kaliya ma aha xitaa waalidku waa anfacayaa buugan aqoon badan baa ku jirto sharciyo badan baa ku jiro macluumaad badan buu siinayaa markii aanan maadaama mas'uuliyad ina saaranta waalidna aynu nahay waxa lagama maarmaan ah inaan caruurteenu ku jiheyno aynu tusno wadada ugu wanaagsan ee isticmaali karaan telefoonada ay haystaan waxa laga yaabaa waalidku ku fikiray mararka qaarkood in caruurta telefoonada ay ka qaadaan oo ay ka mamnuucaan laakiin taasi xal ma noqon mayso way maanta waddanka la joogo iyo casriga la joogo ilmo kasta oo yar wuxuu u baahan yahay inuu helo mobile oo waqtigiisa dheeraadka ku isticmaalo marka iyagu isticmaalay waxaan u isticmaali karnaa in si wanaagsan oo qurux badan oo qiimo badan oo habboon da'dooda ku habboon oo caqligooda ku habboon inuu isticmaalaan aqoon badan baa ku jirta faa'iido badan buu leeyahay waxyaabo badan oo wanaagsan ayay caruurtu ka heli karaan marka waxaan jecelaystay inaan fariintaas idin soo gudbiyo caruurtiinuna waa mas'uuliyad inaga wada saaran qof kasta oo maanta waalida mas'uuliyad weyn baa ka saaran caruurtiisu in uu ku jiheeyo inuu tuso tarbiyadu kaliya ma aha in caruurta aynu cunto siino ama dhar qurux badan aynu u xirno tarbiyada ama kobcinta ama ababinta waxa ugu muhiimsan waxa weyn caruurta in lagu jiheeyo la tuso loo jeexo wada wanaagsan oo aynu noloshooda ku wanaagsanaanayso mustaqbalood ku wanaagsanaanayo caqligooda iyo maskaxdoodan ku kobcayso si bulshada ay u noqdaan bulsho wanaagsan waxaan u baahannahay inaynu helno caruur wanaagsan oo fahansan sharciyada kala duwan ee nolosha ee ka kooban tii qaybaha kala duwan intaasan jeclaystay aad baan idin salaamayaa buugana ka faa'iideystaa.